dumarka badi waxay isku dayaan sidii ay maaragtay bil walba markii ay caado ay ku dhacdo kadib sidii ay uur ay ku qaadi lahaayeen. Isku aragtay in aad maaragtay ay kuga adag tahay sida aad uurka aad ku qaadid. Muuqaalkani dhamaysa waad fahmi doontaa siyaabaha ama qaababka ama hababka kala duwan aad uurkii aad ku qaadi lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asxaabi, waa anigoo ah Dr. Saddam Xuseen. Channelka aad iga daawanahaysiin waxa waaye channelkii Dr. Saddam Xuseen. Waxaan idinka filayaa subscribe, like and share-ka inaad iga ilowin marka aad muuqaalka aad daawateen. Haddana u gudagalna waxyaabaha ma aragtay ama hababka aad isku dayi kartid ama aad sameyni kartid sidii uu maaragtay uur degdeg ah aad ku heli lahayd. Kugu horreysa ama horaan waa inaad fahantid basic wixii adiga lagaaga baahan yahay. Waa inaad fahantid jirkaaga oo idil, waa inaad fahantid maaragtay qaabkii oo idil aad maaragtay aad uurkii ama caadadaadi ama dhiiggaaga oo idil ama jirkaaga oo idil waa inaad fahantid. Kow, waa inaad fahantid gabadha mar walba ee caadada ay ku dhacdo waxaa dhacaysa maaragtay markay caadada ay ka qabiisato menstrual cycle-kaaga wuxuu soconayaa 28 ama caadadaadi waxaad helaysaa, haddii caadadaadi ay saxan tahay caadadii waxaad helaysaa 28 kadib, 28 maalmood kadib. Haddii aad u kala dhigtid isbuuc isbuuc waxaa kuu soo baxaysa 4 usbuuc. 4 isbuuc 2 iyo 2 haddaad u kala dhigtid waxay noqonaysaa in 2 mar aad u kala goysay 2 iyo 2 ah. Marka waxaa jirta waxa la yiraahdo ovulationka, ovulatory phase-ka baa jira. Ovulationka waa maxay? Ovulationka sidiis waxa waaye gabadhii markay caadada ay kasoo qabiisato ama dhiiggii ay kasoo qabiisato waqtigii soo galayso waxaa waaye ovulation phase-ka, then follicular phase-ki baa ugu dambeeyo. Ovulationkani goormuu dhacaa? Marka ovulationkani wuxuu dhacaa 2 usbuuc ka hore inta uu dhiiggu kugu dhicin, 7 maalmood ka hore ama 7 maalmood inta uu ovulation phase-kaaga uu dhicin. Waxaa wanaagsan mar walba in aad maaragtay hooshii aad ku dadaashid, haddii aad qof xaas aad tahay hooshii waxaan ka wadaa adiga iyo maaragtay sayidkaaga ama sayigaaga aad isla joogteen, waa inaad ku dadaashid hooshii. Waqtigani hormoonadii ayaa isbeddel ku dhacaya. Hormoonadani waxaa ka mid ah maaragtay estrogenki iyo progesterone. LH-ki baa badanaya, FSH-ki baa badanaya. Marka ovulationkani waxaa dhacaysa ogxaantii meeshii ay kasoo baxayeen oo loo yaqaani ovariska, waqtigii ay gabadha ay dhiig ka qabiisatay ilaa iyo maaragtay 21 ay ka gaarayso, waxaa dhacaysa in maaragtay ovariski uu soo daayo wax loo yaqaano ovum. Ovumku waxaa waaye ogxaanta. Ogxaantani waxay imaanaysaa fallopian tube-ka ama tuubooyinka bay imaanaysaa. Marka ay tuubooyinka imaado maxaa ku dhacaa? Marka waxay sugaysaa shahwa oo dhanka ninka ka timid. Bahashani waxay meesha ay joogaysaa 24 saacadood ilaa iyo dadka marar qaarkood waxaa la yiraahdaa 5 maalmood in ay meesha ay taaganaato ay sugto shahwo oo ninka ka timid. Marka haddii ay shahwo aad heli, shahwo ay maaragtay fertilization-ku u dhici waayo, maxaa ku dhacaya marka ovum-kani ama ogxantani ukuntani say usoo socoto? Waxay imaanaysaa uteruska iyadoo maaragtay shahwadii ninka la soconin. Markaa kadib ayaa maaragtay waxaa ku dhacaya gabadhii inuu dhiiggi sidii ugu bilowdo. 7 maalmood bay ninka ku jiraysaa, then shed off bay noqonaysaa, waa maaragtay banaankii bay usoo saarmaysaa sidii bay dhiiggu ugu dhacaya gabadhii. Marka maxaa laga rabaa? Marka waa in aad ovulation phase-kani aad sugtid, aad mar walba aad maaragtay ilgaara aad ku haysid. Sideed ku ogaani kartaa marka haddii aad ovulation phase-ki aad soo gashay? Sheyga koowaad aad ku ogaani kartid in aad ovulation phase-ki aad soo gashay waxaa waaye waxyaala 4 shey baan u kala dhigayaa. 4 shey waxaa waaye: kow, waxaa jirto waxa la yiraahdo ovulation predictor kit wax laha baa jirto. Sheyga labaad waxaa waaye cervical mucus change. Saddexaad waxaa waaye basal body temperature. Sheyga afraadna waxaa waaye follicular monitoring wax loo yaqaano. Marka aan ka bilowno marka ovulation predictor kitkani, ovulation predictor kitkani waxaa waaye bahal lagu gado isbitaalada oo maaragtay kit ahaan ah, sidii maaragtay urine pregnancy testiga camal ah, kii kaadada lagu baaraayo camal uurka. Markii bahasha aad isticmaashido kaadada aad iskiga baaraysid inaad uur aad leedahay, in kale bahasha lagu fiiriyo waa taas camal waaye. Ovulation predictor kit baa la yiraahdaa.
evolution project اكيد كان مر والبعد اد اسكو اركتين ما اركتي ان اد وقتي تضوي مع المود اسو دافتي او ديك مركه اد كقبي ستي كدب الا هي افر 18 كانت كغاري ست الا اي ما اركتي 18 الا الا كوي لا تنك اد كغاري ست لكن ثانيا مر والبو حالي يراهذا ان ما اركتي وقتي جو وناكسن او كنت اي سو بحيس وحواي افر 18 مالتا جوكتيد ومالتا ديك اد كقبي ستي اد تضوي اد هيد افر 18 كذا maalinta ayada ugu wanaagsan ee maaragtay in fatalka fatal disk mid ay inkii loo win fatal disk waxa way maalinta aad qabaysatid dhiig aad ka qabaysatid kadib kowdeeda maalinta ayada toddobaad hadda dhiig aad ka qabaysatay ilaa iyo 12-ka laakiin 7 maalmood inta maaragtay 14-ka u dhaxayso 7 taariikh maalinta aad maalinta toddobaad ilaa iyo 14-ka ayaa fatal diskaaga ah intani wixii ka dambeeyo still fatal disk baad ku jirtaa laakiin waa less sida aad uurka aad ku qaadi lahayd marka maxaa la xiriiro marka in aad maaragtay aad samaysid maxaa la xiriiro aad samaynaysa ovulation predictor kit kan wuxuu ku sheegayaa hadii aad kaadi aad iska qaadid aad ku fiirisid waxaad ka arkaysaa in waqtigani waxaa jirta luteinizing hormone ka in uu kor u jiro tani waxay ku cadeynaysaa in aad maaragtay aad safe aad tahay aad uur aad qaadi kartid sheyga labaad waxaa waaye cervical mucus change-ka wax loo yaqaano ama dhacaankii hooso ayaa isbedelaayo dhacaankani markiisu isu bedelaa mar walba aad ovulation phase-ka aad soo gashid estrogen-kii baa ku darsamaya sidoo kale then hoos dhacaankii oo idil ayaa isbedelaya dhacaankani wuxuu isu bedelayaa dhacaan ma maaragta very thin ah waana slippery ah waa maxay dhacaan oo maaragtay aad kii kale ah maaragtay asagoo idil sibiq maaya iyo maaragta very thin ah dhacaankani markaad ovulation-ka aad ka baxdid wuu isbedelayaa wuxuu isu bedelayaa opposite-ka very thick uu noqonayaa dhacaan oo maaragtay dhegruur ah iyo maaragtay dhacaan oo maaragtay slipperigan wuu ka baxayaa very thick buu noqonaa marka taasna waad ku ogaani kartaa dhacaankii hoose baa isbedelaya haddaad ovulation phase-kii aad soo gashid sheyga saddexaad aad ku ogaani kartid in aad ovulation phase-kii aad soo gashid aad soo gashay ama waqtigii ovulation-ka aad soo gashay waxaa waaye basal body temperature wax loo yaqaano jirkaaga temperature-giisii ayaa isbedelaa waxaad dareemaysaa jirkaaga in uu ku darsamaayo inaad yara qandho kuleelkii kuleel yara zaa-id ah inaad dareemaysid waqtigii aad ovulation-ka aad soo gelaysid gabdhaha way ku kala duwan yihiin laakiin mostly waxaa dhacda inaad maaragtay kuleel zaa-id ah jirkii kuleelkii uu ku darsamaayo mar walba haddii aad caadada aad ka qabaysatay aad jirkaaga aad kuleel yarna aad dareemaysid ogaaw in aad ovulation-kii uu socdo waqtigani chances of uurka aad ku qaadi lahayd wuu badan yahay sheyga kale waxaa waaye follicular monitoring-ka follicular monitoring waqti walbo waxaa fiican inaad dhakhtarkaaga aad kala xiriirto sidii uu kugu sheego follicle maturity-ga iyo waxay maaragtay ogxaantii oo idil sidii mature ay ku noqon lahayd iyo waqtiga lasoo daan lahayo idil inaad dhakhtarka aad la xiriirtid caafimaad ahaan kugu jiro aad samayn kartid waxaa waaye marka waa inaad preconception vitamins-ka wax loo yaqaano aad qaadatid vitamino waxaa jirto oo uurka lagu raadiyo maaragtay ayagana wanaagsan baa jirto waxaa kale oo fiican inaad jirkaaga healthy aad ka dhigtid caafimaad ahaan jirkaaga waa inaad caafimaad aad qabtid bcause qof xanuunsan uur ma qaadi karo midka kale waxaa waaye waa inaad maaragtay exercise-ka badan aad hagaajisid waa in aad miisaanka aad iska yareysid asxaabey waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijka fadlan meel walbaad joogtiin waxaan idinka filayaa subscribe-ka iyo like-kaga inaad channel-ka noo saartiin waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.